باريسا سيدي لغو دبا جري إلا هادا وحالا غوصد شنن شنطانن شنطيبا والا صوحري أما ماليتا دورشادة بلا قارو عيد كستول فالكانو كالاكو كعدا إن عيدا كو هيغنو يهيرو قعانا دا كو قبطو وان لون حريسا نيكي أولولين يتوس حسب كتر سنة أولولين يهو أولوليو عيدا مدو واد دحاد يغو يشغالات دولدو إنا يولوليان ما هو كقار قلبتا وحان هالكان ummada Soomaaliland ku wargelinayna ama uga sheegayna in ciidanka booliisku baaris ku hayay oo daba joogay ragii habeen hore xaafada Sinay iyadoo qaar kood quriya AK wataan qaarna bistoolado xabada ka rideen qaar ka mid ahna siteen calanka hoonaayeen calanka xisbiga kulmiye baarisasi dii lagu daba jiray ilaa hadda waxa la aqoonsaday shan nin شنطانن شنطيبا والا صوحري أفر وحي كوحريهين حرونتا عيدان كسردونكا قارنكا كيشتنادنا وحي كوحريهي أو شعبه CID هوغانكا باريس الدنبيادة وحاكالو باريس لغو سيوضا بل انتار ان ركالي أو ينهو بإسلام مكوو اللسعودي أما ميلكالي وحكسبي إلا يتران سيلوغو صدرو دمانتود وحالوهر جين دونا maxkamadda ciidamada oo kiiska yeelanaysa sida ugu dhaqsaha badan sida darteed waxaan ummada ku wargelinaynaa inay horta sida la socdaan waxaan kale oo ku wargelinaynaa qof kasta oo waqtigan adag ee lagu jiro ololaha doorashooyinka ama maalinta doorashada la gaaro cid kasto falkan oo kale ku kacda in ciidanku heegan u yahay inuu gacanada ku qabto oo aan loo naxariisan ujeeddo kasta ha lahaadaan waxaan kaloo ummadda ku wargelinaynaa ama uga digaynaa dad baad moodaa inay ka xuqayaan sheekooyinka ama arrimahan si kale meelo ka xuqayaan xaqiiqdu waxay tahay 24 saac baa lagu ogaaday oo baarista waa in la hubiyaa marka ciidii dambi gasho baaris bay u baahan tahay qof bini'aadna si aan dushu loogaga dhicin la hubiyo markii la hubiyeyna waa ka ciidanku gacanta ku soo dhigay intii dambana kiis ku cadaadana waa lagu soo darayaa buliisuna wuxuu u taagayay afcaasha wixii ku kacay in gacanada lagu qabto dad kale waxa lagu digaynaa ninkii ololeynaya toos xisbi ka tirsanay ololeynaya ha ololeeyo ciidamadu waa dhexdhexaad iyagu iyo shaqaalaha dawladdu inay ololeeyaan ma waa ka gaar kuwaana sidooda loo qabanayaa haddii lagu arko dadweynahan in lagu gacansiiyo la soo sheegan lagu codsanayna dadka falalka ku kacaya ama isu ekeysiinaya dhammaan bulshada inteeda kalena arrimahan inay ogaadaan buliis kale ku gacansiiyaan baan mar kale ka codsanayna loo intaa ku daraya ciddii nimanka la soo xidhay habeen hore ama mar kale markay wareegaalaysanayeen qoryaha iyo bistooladaha la wareegaalaysanayeen qaarkood dabrid ka sameynayeen hadday cid wax ku yeeleen ciddii ay wax ku yeeleen inay timaado xafiisyada buliiska hoggaanka baarista dambiyada ama saldhigga buliiska axmed dhagax inay yimaadaan sheegtaan waxyeeladii loo geystay iyadoo ujeedadu tahay in kiisaska ay galeen si dhaba loogu qaado maxkamad lagu horgeeyo waxaan kaloo ummadda mar kale ugu celinayaa cid kasta oo dad badan baa ka hadlayay meediyaha oo lahaa wax lagama qabanayo caynkan ha aragto in la soo qabtay kuwii kale ku kacana la soo qabanayo wixii dadtaa ka dhursugayayna ha ku biyo cabaan ama ha ogaadaan gacanta buliisku inay shaqaynayso maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121